Lekket, als ik onder gaat, lekket. Lekket. Maar dit is ook onder gaat. Maar na Elahe, ja, wat dan ga ik bo. Nas basu bihin us banank e maadu halkat la dhaaya jira kaniin yalkas hata waxa ilaahay maanta ku xor kara macna ina ku dhimatid assalamu alaykum ashaabtu ku xiran sheekh yar official inta haddu ku soo biir doonto inta haddu oo jecel inay ku soo biirto all wa idin salaami mel walbo joogtiin caafimaad igu noolaada intaan barnaamijka gudu u gelinne qanaadkeyga oo furan Binti Bella official like share subscribe commenti intaba waad soo bixi kartid marka maanta barnaamij waxaan ka hadlaynaa gabdhaha qarsooniga oo nimanka ku guursadaan oo markii lagu guursan uurka ku soo baxayo oo uurka markuu ku soo baxana oo familkiina oo ogeynin maanta dhib waay ogaawe xidigaad keya uurkee ku yaale oo ka iga gooye abshir ii ijaabaan allahay ka tuuge aamiin tanuha igaar akhligaaga raaxe lama uumin adoo kale igaar akhligaaga raaxe lama uumin adoo kale inaan arda ahaado mutuu dhalawa arkeena inaan arda allahay ka tuuge aamiin tanuha ogaawe xidigaad keya uurkee ku yaale oo ka iga gooye ogaawe xidigaad keya uurkee ku yaale oo ka marka oo la asxaabtu waxaan ku keenay gabalkaas gabar aan saaxiib ahaan jirni aa ku dhacay dhibkaas calooshii oo soo baxday ee iyadoo familkeeda ka kharisay oo maanta dhib weyn ku dhacay marka gabdhaha kale inta oo walaalihiiga asxaabtana waxaa ula tali lahaay iyagana inay macnaha intii falinka fiirsa ma jirtaay intii mugdi muufa ku cuni lahaay ya oo hadhowna faxsharnaa fanaadana imaan lahaay waxaa ii dhaanto anoo waadax ilaahayo ma aan mutulay lahaa isla seexanoon gabsaar fidsan marka badaa lahay hortiko hal malaaya uriyo faante badaa hal malaaya uriyo waanadan waxaa u hayaa gabdhaha walaalaheyga soomaaliyeed aa u hayaa macnaha intii falin ka fiirso gabadhaas ilaa ii hadda idoo dhibkaas ku dhacay oo si qarsooni ee ninku ku guursatay oo weliba ninkii kasii tagay oo safar dheer kasii aaday oo maanta iyada hadda cunugeeda dhabarku ku xiratay oo maanta meelba meel dhar kasoo dhexayso meelba meel oo waxaan ku biilanay qof oo ibni aadanku biilana oousan jirin oo waalidkeedana maanta iska soo horjeesteen oo lasoo guriyey maanta ee meel ay aadayso iyo meel kaleba ay aqoonin hadda waa iska shaqaysanoosaa cunugeedana dusha u saaran yahay laakiin saas oy tahay ma fiicna marka gabdhaha walaalahay soomaaliya waxaa ula tali lahaay inay oo intii mugdi muufa ku cuni laheedeen intii falin ka fiirso reer xamar waxay dhaahday intii falin ka fiirso gabdhaha walaalaheed soomaaliyeed waa jeclahay
gabadha waa ila dhashteen, waa dhalay, waana dhaleen. Idinkana walaalaheegaa tihiin, marka waan sakhaata, waanada aa idin soo jeediyey aa taas ah. Jacayl waa jiraa mala diidana, laakiin marka hore inaa ka fikirtid waaye. Jacaylkaaseeti yacnii maanta meel makaa soo bixi karaa. Maanta jacaylku soo u socdo waa la isguursadi. Yacnii ninka berika maalan walaalahaygana wiilsku leeyahay waa nijeeda inaa hal il uu soo dagansino isku fuuriyoosin khalada ay fahmina. Micnaha walaalahaygan waa san waa gabdhaha, waa dhalli, waana na dhaleen, hooyana waanu tahay. Fahanteen? Micnaha hadda gabadha aan ku sheegooyo wiilka runta kama qarinin. Runta uu sheegay wuxuu yiri walaalay aniga ma shaqeeyi, waxna ma haysto, micnaha adigana wax ma kuu awoodi, laakiin si dhab ah waa kuu jeclahay. Marka iyadana waxay ku fikirtay mar ahaantaaseeti ninkaan amuu kaa fogtaa ama amuu naag kaleente ama amuu gacantaada ka baxaa, saasay ku fikirtay. Maahina asiga runta u sheega wuxuu yiri walaalay anigu ku jecelahay xataa muddo oo 2 sano ama 1 sano hor marka intiinkaa gaarsiinaayo weliba waxaan jeclahay uu yiri aroos weyn inuu kuu dhigo, laakiin ii dul qaado waa diidi qoftaa. Markay diidi ninkaa xusuusi ahaa muufada mugdiga ku daadaar camal leh iska dhe adeh mugdi muufa ku cuntee calool bug asoo tiraahdo awringne markii oo burunta sheegay ileen ani 1 sano mise 2 sano isu idiina taas waa ka fikir waas mar ahaantaas jacaylka u muuqday moo. Marka ibtiladaas hadda sheekadan waxaan ku keeni gabadhaas dhibku ku dhacay gabdhaha kaleente oo walaalahayga Soomaaliyeedna inaan gaarsiiyo iyagana ay ka fikiraan meeshii ay galaayaan inuu meel sugan ahaado oo maanta micnaha ninka meel ka soo bixi karo meeshaan haddii la isguursado ilmaa imaanaayo naagta uuray qaadi kartaa. Haddii isdhihi lahayd xataa maanta ninkaaga garabsii ee adina la shaqayso micnaha saacid camal saacidi kartid waayo naagata uura kugu soo bixi doono, xaamilaa noqon kartaa, waa dhali kartaa, umulaa gali kartaa. Adi iyo ehelkaagana waa isku xumaateen. Marka maxaa dhihi kartaa? Marka haddana waxaa jiri jirtay gabar kale oo haddana isnakhaani iyadana haddana khasi kale ku dhacday. Gabadhii oo uurka soo baxay oo niyeysatay micnaha inay uurka iska soo xaaqdo iyadoo weliba dambi ay sii gashay iyo haddana inay ku fikirtay inay uurka iska soo daadiso micnaha ilmaha laba dambi ma aha saas. Micnaha waxaan ilaahay waa kugu qaadi maaho, waxaan ilaahay waa kugu qaadi inaad dul u yeelatid maanta aa la rabaa aa dhabarka xiratid wax walba horta ilaahay xaggiisa ku qoran yahay. Waxaan ilaahay kusoo qorinne maba kugu dhacayn. Wixii kugu dhici doona adoo dhiig iyo madax ku ah caloosha hooyadaada markii lagu awuuraayay markaasoo ilaahay kuu qoro wixii kugu dhici doono iyo wixii kugu dhacaayo markaas. Yacni wixii kuu qadiran ma gafaysid, mana loo baahna inaad laba dambi gashid oo maanta ilaahay wixiis kuu soo qori maanta oo amar ilaahay kugu ridi micnaha inaad kuu fikirtid inaad ilmahaaga iska soo xaaqdid. Taas aan waa in khaldan tahay, hadday fikirdeeda khaldan tahay iyo hadday saxantaa kuley inakaa kumantiga kasoo bixi kartay.
أنا قبلها ولا ليه قوان إنه يا بس أنا جور واهي وين إلا ضمت إذن كنا ولا ليه قاتي الجو ده صعد وحمل بوي سماسو كنين والبوي عبت أدوية ده وح أي سمين ملهن لكت أسكن نخذ لكت مجرو أسبقون نخذ بو معنا إلهي يا أبو وطلق علي بو ناس بسو بحن وزبناك إماضي حلكت لطايا مجرى كنين يا الكاس حتى وحا إلهي ما أنت قوخور كرام معنا إنا وكو لما تت عم نفس الدار هلس إيه وكانتو مركم الله بحنا ساس حالا روا إلا فكرو ومسك هذا فكرتك نفس هذا صاحبك يا واي خلبي قاعد انا صاحبك اللي تشتت قلت صاحب انا جيتك كاعلو من السماء هنا جيت ودا توصل من مرسين يسو ما انت خوفا وحكة في لنين او اسليه لسا صاحب واسكو روح عنا هاي ما انت امنك وكو خوا بيرك مالين محكو ونخدونتا لا أك بحاول بإلان إلهي حديثك وقريهين مركب حائدين ليه لهاي وعن الله إكتاها أني كلي وعن ذي ذا ديني سوء عجو سوء كاس وعن إكتاها معنا وحي إلهي كو طلق قال إنا سكو دعوة كو دعا لي وحو إلهي أمركا إوردي ملاله أمر هذا خصصنا الحمد لله أولها لمضاد ركع على الدبتة استغفر الله أولها إلهي ما داموا أذق أمرك وردي هذا هذا إجبحي كرتت إله إجبحي مركي قبلها ولا ليه وحائد بطل الله هاي بورسو محمد لكن نيك وحبي وهاي السنة لكن إن بابلكو كبورسو يعني دكتن وحبيو هاسن إلهي وهل عربت أويريو هاسن لكن دكتها كأوجادانو الدوك وينها كأوجادانو ما أنت جوكاس حلال إنه يهي وما أنت أولاد دلست دل حتى أي حلال أيهين مركز الشعب وينها وأوكي ما هو إلهين وجزا سبحانه وتعالى برنامج كاسيت وحا أسو جيدي قبلها ولا ليهيك سوماليات ميرغل بوئي جوغان إنك استو عالك الفقنا المعنى ميرغل بوئي جوغتي هرتوا إذن جعلا عافمات إغنو الله دا ساوود الانتهين ساسا إذن بسو جيدي برنامج كاس قصة دواق نعضي أنا بشاهد كأمعنى قبر aan dirsaanahay mid kale hadda aan ku sii sheegaa iyadana afar boos amalaan oo dhaxay marka waxa dhici karta xisooyinkaas marka waxa idinku tali lahay oo waana dad hadda xadlayaan nin wal gursada laakiin dadkaaga waalidkaaga walaalahaaga ha ku ogaadaano إلهو يوبو وحاسن فانتن برنامج يبدل نوا إذن سو وضع لكن ما أنت برنامج كان إذن سو جيدي هدو إذن سو عجبيو كليكو منتجين أنك أركد دونا موهو لايك شير كومنت انتبه دع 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 مجرتو إذن سو سيا وح كسي بدلنا وإذن سوى وضع وكل الدوغن فاوص لهم فاولو انت بيلا أوفيشالنا هاي لوبنا سبسكرابك هذه ساعة معنا بنت بيلا أوفيشالنا هاي لوبنا لايك كومنت سبسكريب انت بو حقين واي شاكير إذن بنت بيلا إي شاكير هالواي انت اجعلي بقول انا واجعلها ولا ليك صومالية وميل والبقى جوكتي نعافي مات ايوان والادا وانا اذي اجعلها برنامج كان وحوك سوق وقبير باه
aragtay dambe wax isa leh kulay maalin walba ma iga waynaysiin, khanaadkaygana ma iga waynaysiin, shakir officialna ma iga waynaysiin. Marka gabdhaha walaalayaga Soomaaliyeed, wiilasha walaalayaga Soomaaliyeed, idinkana ha iga xanaaqina, walaalayaga leen waan sanooyaa mafahante. Ool kulli labadeeda garbooda tihiin waa idin jeclahay. Saa uwada dhantihiin inta ku xiran shakir official iyo inta hadda kusoo biri doonto iyo inta jecel inay hadda kusoo biri doonto waxaa idin leeyahay haween wanaagsan.